وحازم مودن ما انت ما دشن عن ونمي انا عن مرحبين قاب دور شدا قرحون وان ما عن وان فود دقوشي وكان جيس الدني كلان كان او اي مغالادو بوساسو كويشين وحقرات كعوقاشا قنع ستادا دلن يراضي هوين كميت كميدا بيلاه ديگا قوال كباري اي اي كتا غيرين دور شوين كقوفي عد اي بنت لان كلان كاو اهامت سيوين لو ساقاتي مي اي اي قودهان دادكي كهدلاي waxay si isku mid ah u soo dhaweeyeen doorashada la filayo inay dhawaan ka qabsoomaan deegaanada Puntland hadaanu nahay beesha Muuse Noolays waxaanu si mugle u taageereynaa doorashada qofii cod oo laga yeelay Puntland waxaanu ku faraxsanahay igleeyada dawladda Puntland ee kala yeelay iyadoo ay ugu dambeysay Puntland iyadoo ay ugu dambeysay 1999 inta isugu tinay hadda gobolka Bari joogta oo si mugle u degan magaalada deegaanka ah oo waxa beelaha kale to ay gudaan guda oo ganacsi haday tahay deegan haday tahay iyo waxbarasho haday tahay iyo tacliin wax balbale ayaa go'aan lagu gaaray in la soo dhaweeyo aragtidaas qof iyo cod waana soo dhaweeyayna matlabaad waxa weydiinaya inteena halka fadhida diyaar soo ma tihiin qof iyo cod in la wada galo ma sha Allah dhamaan insha Allah taala soo diyaar ma nihin inaan codkeena cidda aan ku doorano saasay no ballana saasay ogeysiin la umada u sheegayna sida ay nabadoonadu wa sheegeen dadkan kulmada ma soo dhinin waxay diyaar u tahay doorashada qof iyo cod baan soo dhaweynayna bulshadeey tan boo bulshadeey tan Muuse Noolays meel ay joogtaa dal iyo dibad waxaan taageersanahay doorashada qof iyo cod war ma taageersantay inuu waxa jira ma isku sheegayna waxaan taageersanahay doorashada qof iyo cod qofka adiga ku hoggaamin kara adaa dooranaya adoo gabar aad dooranaya adoo maama aad dooranaya adoo nabadoon aad dooranaya idina inii kala turjumi mayso adiga qofkii aad shalay dooratay reer hebel baale waa dhamaatay reer hebel baa joogi jiray waa dhamaatay mudane Saciid Cabdullaahi Dani baa dhamaatay xafidullaahi waraca ilaahay ha xafido waa leenahay waxaan u socdaa maayirka degmada oo tartamaya maanta madax garasta la igu yeeray maanta laga bilaabo siyaasi baanahay waxaan ka mid ahaa dadkii oo la leeyahay nidaamkii doorashada saddexdi degmo ay hadda ina dhaafay waxaanna xubin ka ahay gudiyada ama xubnihii ka soo baxay saddexda degmo sidaas darteed waxaan oran karaa waxaan ahay mirihii ka soo baxay doorashadii tijaabada ahayd ee saddexda degmo wax badan baan arkeenay doorashooyin lagu qabanayo ee gobolka Nugaal waliba magaalada Garoowe laakiin hadda waxaan ku ciilbaxaynaa codkeena maadaama aanu nahay dhalinyarada qof kasta oo tacliin iyo wax qabad lagu tibaaxayo amaanadana tawxiid iyo tacadil inaaya oo taasu uga muuqatay toganayaa nin aan taageerno maanta ay fursad ii timi dhexda miya madaxweynaan ku hubsanaya ciidani horyaal baa tahayaan gaban hankiisi hodi ayaan labada garab ku hayaa jira hal adigna iyo saajacnimo lagu huray shacabku iyagoo bixiya codkooda doortana qofka ay iyagu doonayaan kuna doorta waxqabadkiisa aqoontiisa iyo wax ka bedelka deegaanka iyo meeshu ka soo jeeda qof kasta wuxuu qanacsanaan karaa oo qancida leeyahay inuu qanco marka uu isagu wax doorto qofka uu doorto haduu ku xumaado iyo haduu wanaagsanaado labadaba uu ku qancayaa Qadir Cabdul Qadir Xuseen warbaahinta SBC Boosaaso